أيضاً قلبت ضلك هنا سنان بلفتكم غلي هبين دويد وابن ويرن بان نقول قارب الصعنة هني قاعدين يعني وريوا هبين كورني وحافظ كوسيس عني وير عبدنا وقاعدين مقالة قبيلة قار كم إذا الشعب كوكودا قن مقالة أي عب الشكم وشيء حيوان كأيده أو أي شيء جاني قار كم إذا حافظها مقالة حلية ذهبينك وشعب كديباتو قيستو شعب كان الله الله التلفزيون قصيب بيه أي شيء جاني أيده أنا مركي هركوب بدن مقالة بس مدوين كي قدام بيسى أيدنا أي تايك والله كهنو مقالو كلا إسلام مركاسين الله سو واردا مقالة قبيلة سيدا أي هذا الكود جان بريان تبوح إنه أرجني أي آد يا آد أفر بدن oo markii hore ku dad cunka aha ee batay dawladda hoose aad iyo aad bay u dabar jireen markay dadka cuneen ee aad iyo aad duugaag noqdeen imika aydi maalintii la dabar jiray ka dhamaatay magaalada way soo buuxsantay meel ay ka yimaadaanna waa la garan laayay iyo meel ay soo maraan wadada habeenkii waba lagu turaanturoodaya markaa wax weeye balniyo uu meel laga keeno garan maynaayidaasoo iyagoo isdhaldhalay oo yeeryarna lama arkaba iyagoo waaweyn unbaa la keena ayidana galbeed baa laga keenaa sidaan belifta ku maqalay oo gaadhiyaal shabagleyaalaa lagu soo qaado sidaan belif ku hayna weeye markaa waxaa nagu sheegaynaa dowladda hoose balniyo uu iyo dadka magaalada gebile ku noolba إن أي دراسة كقاتان أي داس حاجة إن جت مع دمر والبا وحويا إن مكسنة كان مدحيسي أي كوي هراد دواج النضالة تكلينا أي أي دولة هوس كود داشين وحكا قبطو هو إن مكا هبين دويد وابن نوير رمبان نقو قارب الصعنة هل أيو قطرة يا نقابلنا أي داس هني يوم قلبت خالك صوت عبلانو ده المقصود هي معاني هو قلوا إنك هاقو دالة دي ماشي يالا هل كان لغور رغو؟ ميلا هاس لغور رغو بيلا هم بطر أكتير هبين كنا مقادة يسوكالان قف عرابة يو حافتي ستاك يبا هو شبا كل ما يبا خولي كدران way boobayaan ayda hadda baday hal nooga jeeyo dawladda nooga jeeyso dad ay cuntay ba jiro aniga iganaya nin wariyo habeen guuranay oo xaafada ku sii soconay weerar cadbeen ugu qaadeen hadaanan dawlad sidan lana ma arkeen wali iman isku difaacni qaar kale cuneen ba jiray ayda hal nooga jeeyo ayda dhibaato xog leh ma ku hayaan waa waxyaalo badan bay leeyihiin habeen dadkii bay waxay u geysanayaan dhibaato abeen walba abeenkii markaad la hoyanayo lagama hoyan karayo wadooyinkii meel walba fadhiyaan aroortii markaad soo kacdo halkaas iyagoo guryihii la seexanayo hortooda fadhiya dhibaato xoog dadku dadku cunayaan dadkii qaniinayaan dadkii qaar ba ku washayba hawadhii saanjaarkaygii cunaano waxaan guriyay imay dhaqtarka ku jirta oo besteeda marka aydin waxaa laga soo waaridaa wajaal iyo booreba aydin wajaal iyo boore laga soo waaridaayo hab walbaba walbaa lagu keenaa aydin ku soo korodhay gobolka gabiley qaasaan xaafadaha dhexdooda annaga xaafadahan degannahay laag barakaanaho waxaa loo yaqaanaa xaafadaha ayda tilmaan dumarku saas ku tilmaamsadeen mugti sanad mar ay xaafaddu ka yarxagaa baxday guriga ama guri dasaa gala 16 ay ugu dhalay guriga dhexdiisa oo soo daatay oo di ka soo daatay kartoomaa ku guray tilmaan laag barakaan geeyay haddana caruurtiiba qaar soo qaado dominga qaybta ku nool haddaan qiyaaso ilaa 3 mar weeyo noqonayaan macalayiin ugu soo korodhay baa jirto oo aanan ku arki jirin magaalada gobolka iyo xaafadaha dhexdooda ku arki jirin oo walaal walaal meel balaa keenaa in gaari keentaad moodaayo dibigaad kuma arki jirin waxaan garanayaa gibilayo xabad xabad halka xabad ayaa galay ama garanayaa maantana shabaq qol xabad ku nool yihiin ah miyax xabad oo jidhay xabad asana wax ka imba ay cinna miyuuna laakiin miyuu soo batoono dadku way cunayaan Zakariya Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها